مدن أبشر آدم فيرو أيا إسقو سوحي جنيا ورقدي كتاري قسناد أفري لباتن كي بشي أفراده لبكون أفري لباتن إكسو بحدي حفيز كمدحوينها الصومالية مدن حسن شيخ محمود نعركيدنا أها دنبالو ومد الصومالية كل سعسيني كلا حريك فرشدة الدولة الدحية ما من قبل ديدا إسقو ميت سيجارة فرت وقفيقي كلا عسنا يا إن أن السياسة دينين أريبها مسيري أكوت المامي إن أي تاي أيان درو أسوه يتي bulshada Soomaaliyeed dawladdi iyo hoggaankii looga fadhiyay in ay ka shaqeyso danahooda waqtigii ku dhumisay waxa aan dan ugu jirin umada Soomaaliyeed khilaaf dhexdooda ah iyo dano shakhsiyadeed war qoraal ah oo uu soo saaray mudane Abshir Aadan Feero ayaa waxa uu ku yiri mudane madaxweyne aniga oo aan markan ku hadlayn magaca hoggaanka xisbiga isbahaysiga mustaqbalka ayaa waxaan jecelaystay in aan kugu la hadlo sida shakhsi aad madax u tahay si aan kugu muujiyo dareenka malaayiin shacabiga Soomaaliyeed ee rajadoodii ku xirnayd dawladda aad hoggaanka u tahay mustaqbal tirayo in muddo ayaa lagaaga digayay khilaafaadka ay horseedi doonto tilaabooyinka aad qaadaysay adiga oo aan la tashan unugyada salka u ahaa dawladnimada hadii aad dhinac martana ay cadeyd in ay soo dadajinayso dib u dhac ku yimaada dib u dhiska dawladnimada Soomaaliyeed oo taam ah kuna dhisan cadaalad iyo wadajir taasi maanta waxay ku dhaxalsiisay dambaalkaas dacwada ah in aad qortid iyada oo ayan jirin meel ay si toos ah ugu socoto mudane madaxweyne waxaad isloosiisay in wadanku wali kala lusho cadow dhexda ugu jiro dawladdii dhexe iyo awoodihii garsoorka wali kala dhantaalan yihiin maxkamad dastuuri ah ayan jirin amnigii guud ee dalka iyo kii muwaadiniintuba gacanta ku jirin musuqu yahay aafo ku baahday xafiisyadii dawladda intaasi waa ay dheer tahay nidaamyada ka jira dawlad goboleedyada oo iyagu laftigooda qayb ka ah caqabadaha in xal loo helo u baahan ayuu raaciyay hadalkiisa isaga oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu yiri dhawaaqaaga maanta waxa uu soo xasuusiyay oraahdii Soomaaliyeed ee oranaysay labada nin ee haraga isku haysta hooyadood waa sida gacantaas ma ahayn maanta in aan maqalno adoo ka cabanaya dawlad goboleed aad adigu hoggaan u tahay idinka oo og marxaladu wadanku marayo sida muuqata waxaad ka jeclaateen danihiina shakhsiga ah in aad ka horumarisaan tantanta guud waxa uu ku soo gabagabeeyay haddaba anoo ah muwaadin Soomaaliyeed xilna ka saaran yahay u damqashada dalka iyo dadkiisa oo aan siyaasadeynin dhibta iyo khilaafaadka aad soo gudbisay ee dalka dhex mushaaxayo waxaan u fidinayaa gogol wadahadal adiga iyo madaxda maamul goboleedyada taas oo aan dhigayo halka aad isku waafaqdaan dal iyo dibadba si loo soo afjaro isfaham darrada taagan si dalku hore ugu socdo mudane Abshir Aadan Feero ayaa daba dhigay hadalkiisa mudane madaxweyne ma ahan in aan xuseeynin dadaalada waxqabada ee dawladdu isku dayday balse sidoo kale aynan ogolaanaynin dib u dhaca iyo ay xumada muuqata haddaan wax laga qaban warqadan furan ayuu ku soo xiray ugu dambeyn mudane madaxweyne waxaan rajaynayaa in aad aqbashaan adiga iyo madaxda maamul goboleedyada gogosha uu idin fidiyay mid ka mid ah muwaadiniinta waddanka internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah